السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صومالوين ملك ستود جوكتان وايد سلامي ولا ليال عوض ور ور صدف ور ور صدف ولا وحالي يابنا الله مكاجنا نرجن فيديو نن لياب الأسكار لا ين أرجن الدنيا مل وكل صعدي وكل صعدي وكل الله تون أنا نقول وننكس بالعقلية حاجة أسوي عقله حاجة كويسة عقل الدرد ويري وضد كبير تاب بالأسرع عقل أنتم كتير ناس لا إلهي أحمد عثمان دقرة ولا لا نين كان ولا ليال سومالي مانتا وحيو كفرد إذا بارلمان هو محوها قبيل قبيل 4.5 محوها يلو كفرد يا هدي لأنه نين كان أنيقا هدي ما بقى نرهبن أنيقا قبيل دي بلاي يوحدر إنك شاكين أنوا بنعبها قبيل قبيل إنك شاكين لكن بارلمان دولة دبوحان كحال سينينا ويل كان أني قبل كأن كده شو كسر جدا برلمان كوجرة ولي بالله بدور يسدح دور وحيت موجي يكسر نقضي نوناك سنبو هامر كور أنا أذن وجعلين قبل كأن سفي عن نن وحواي محوها مريحان حسن قاشر الله وحان اللي نك ونفي عن حسن قاشر الله المتل كره نوناك سن أبين وأن وناك وجن بوها شرف له درجة له قيمة له نوعها إلا أنا محمد أوجين هاش تسوى حكاها محوها إيش دم الجديد وحب قرن ما ينعبت بناك صوت دقينا وحوي نين كان وحنكرر الجرين هنا وحنكرر الجرين أنا مقع حسن قاشر لك والله ماذا مقع الصومالية دولبة وحنكرر الجرين هنا أحمد عثمان دقر لها الله أنحرسته أبي شوفوها نن آت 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 وشرف بدن أو ريبار ديرا anyway نن غلط كأو جيستي وح أن آت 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 وح أن ما أعرف شيء شوفوها أن قاعدين كرنا نماها والسلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مام عبدية يور ساتة النوز يعني لا ما أدي حالتك ور وفي عنا الحمد لله ساتي أوك سلامة يا ماما عبديو إن بدن سلام الله عليك ما إلقبتا ما إلقبتا إن أن محوها هاي كرة الكرينة مدحوين مدحوين هنا الشرف كلا يا رئيس الوزاري هنا قيمة بدن إن كرة الكرينة هذا الكو أحمد دقرير مايا ما قبو ما قوى أنت أسكوله ما قوى وهو أحمد قروانين كل دراي يسون عبرا يا أسمع ماش جوجرو سياسة دنا مثل أيو مدحون فرماجن هذا بيل نوح أنا يا أنا ما أعرف تاي أنا رجال جل هذا بحنا ما قوى أنا يا وهو ده إنا سورة سنة سوا سورة سنة في أنا لا وهو أنا ريفكر كاسكوله ما قوى وكذا سورة جوا هذا يجوا نوات هاي وهو فكرهان أو كوكر جلسنان كرنا وهو أحمد غرق وأنا الرجع ليش أنا أسعى إنه جوجرو أسعى إنه مو متلايو أنا كان أدرك فكر كيس كوكا كو كوبان كيس كوتا غير سما جوجرا وايو يا تاي أدي أنا لما دي إنه أنا إذا كمتا غير سنة فكر كاس محيا له وحوي وحد وحنا خصنتين أودن أنا وانقرن هيا واجقة جعدون جعدون وايوح سومالي بربوري جعو مدورينه هتان دوننا سعد دالده مقارنه سبريج أصحابي إدو إلا تيجي لقفك كاله جعدان قفصو ولا عارف تجري جعو قفص قفصن بوكودريه مويان إدو حكودريه ملها نمن عدالده أو سنان أو قبيارد الهين هتان هلينا ما هنا أودودنا إدو هنا أودودنا ما هكل عقد ليه بجري أو دخل لوش جري أو جعويك بحن جري أو محو هاي أساس لوكال دب أرض جري كون وحمه هاي لأن حقه وحول بكو كوزودين وحول بحقه كفرشين
marka admacaan aad iyo aadan uga xumahay in aad tirahay dumaal saaye waan ku raacsanahay aniga bedelkaaga kuma raacsani axmed qabiilkanaga in uu magaciisa asoo meeshaas ku fadhiyo inuu na xumeeyo oo uu dhaho weliba halkan waxaa igu qoran amni darada dalka ayagaa mas-uul ka ah labadooda october 14 iyo 28 october labadaba ayagaa wakiilu ka uu leeyahay jariimad weyn waaye edmacan inuu saasi dhaho jariimad aad u weyn waaye waan ka raalli garaynaynaa runtii madaxda sharafta markaan helno dad daacada oo dalkeenna u shaqaynaayo jaga reer xasan waaye darteed inaan u jarimaysanno ma aha jagana muuna waaye reer xasan meel walbana asaa mas-uul ka ah marka eedda waan ka xunahay mana ka aha mas-uul prime ministerka iyo presidentaha dhibaatada dalka ka dhacday kama mas-uul aha dadka lama masabito waxaana waaye madaxweynaha iyo prime ministerkan waa dad maaragtay ulul amri ah habaarkoodana dadku wuu ku dhacaya waxaanaga ilaahay ka magangalaynaa inayna habaaraan dhib in loola istaago ma aha in la kaalmeeyo waayo shaqada in lagu kaalmeeyo waayo dadka madaxda asaga qudhiisa hadda hadduu daacad yahay haddaan dhibno axmed daqare habaarkiisa wuu nagu dhici karaa maxaa yeele intaasoo ummadaha soo dooratay oo meesha fariisisay oo mas-uul oo uu oga yahay baarlamaanka haddaan axmed daqare dhibno habaarkiisa wuu nagu dhici karaa sidaas darteed axmed daqare madaxda ka muxuu ahaa isheeg madaxda waddanka qaranka maanta hogaaminaysa hadduu been ka sheego habaarkooda waa ku dhici karaa midda kale kursiganeto 4.5 soomaaliya wax ku qaybsatay iscasil uu leeyahay for example markaan kasoo qaaday eedda iscasil buu leeyahay kursigan daarooda iskale markaan aan muxuu ahaa aan runta sheegno qabyaalad layga maaha daarood iyo hawiya horta soomaaliya hortaag allaha ka qabtee daarood markuu helo kursi midka ku-xiga waxaa dhahaya hawiya iskale ummadda kaleo dhan banaankaa loo tuuray arrintaas weligeed waxaan dhihi jiray soomaaliya daarood iyo hawiya hadday ka ilbixi lahayd meel kale oo fiican ku tegi lahayd waa runtay markaan taas usoo daadego hadda intaan 4.5 ku jirno kursigan daarooda iskale hamoodan inuu muxuu ahaa isheeg leeyahay madaxweynaha keliya waa kursi daarood inuu difaac uu leeyahay bedelkeeda inuu iscasil dhaha ma aha wuxuu kaloo leeyahay inuu muxuu ahaaye isheeg qunyar socodka dowladnimada dowladdan waa dowlad ay hagaldaacinayaan waad ogtahay ethoobia waxaa hagaldaacinaya maxay ahayd isheeg kuwii la tartamaya shalay oo demul jadiid ahaa oo asaga uu ka tirsan yahaan ognahay waxaa kaloo hagaldaacinaya muxuu ahaa qolo prime minister weyday oo ila saas rabo waxaa hagaldaacinaya oo kale kuwo guryo haysto kuwo beero haysto kuwo balaayo dhan haysto kuwo ganacsi xoog leh oo bila canshuura usoo galo waad ogtihiin oo ganacsiga la keena soomaaliya daawo dhacday bariis dhacay wax wada jiro laga wada qaadaya la keena soomaaliya waa laga faa'iidaystaa marka shacabka maskiinka oo dhiigbaxaayo dowladdii usoo baxday oo usoo hanaqaaday hadda maanta oo heer sare gaarsiin lahayd in afar nin oo jeebo ku waaweynaadeen oo meesha ganacsi ka dhigtay ganacsi siyaasadda ganacsi ka dhigtay inaan ku hadlayna maaha ummad masaakiin aha na sugayso haddii muxuu ahaaye isheeg ay tahay sheekada afarta nin oo ganacsatada ahoo ka ganacsata baarlamaanka oo mar walba kusoo noqota muxuu ahaaye isheeg aan u dayno oo maalin walba ay dowlad ridaan oo maalin walba ay dowlad ridaan shacabki meeshuu ku baabaaya edmacan soo maad garan shacabkaana anaga waxaan rabnaa waxaan rabnaa anaga shacabka haddaan nahay soomaaliyeed ha noolaadeen labada nin oo aad ay naceen kuwaas ha noolaadeen mana rabna jago jagana u doodi mayno wax aan ka rabnaana male horta si waxaga siyo waxa waaye jagada keliya maaha nimanka waxa waaye ballanqaadkii wixii laga filayay hadda olmos waa dareemaysaa hal sano bay kusii socdaan waxa waaye wixii laga filayay waxaan ahayn iyo jiljilaaci hormaadi kamaana filayn annaga inuu macnihi intuu meesha yimaado waxyaalo fara badan in la hagardaameynaya waa la ogaa inay dowladashu shay hagardaameynayaan inay kuwa soomaali ah hagardaameynayaan wixoo dhan waa la ogaa laakiin odaga jilaac fara badan baa ka muuqdo waxa waaye wixii laga rabay iyo waxa uu iyo say wax u socdaan waxa waaye isma keenayso afartii sano oo fashilka xasan sheekh oo kale kusoo socoto odayga marka garabkiisa allah ha galo midaan kaloo cidda u gedinaysana oo reerka ka dhigaysana ninkaas axmed daqara waa shaksi waa nagu matalaa magaca laakiin shaksiyadiisa iyo wuxuu ka hadlay baalkiisa asna taasaan u dayno waxa anaga reer ahaana hadda aan raaligelin oga bixinana oo saaka aan idhahna annagoo reehebel waa ka raaligelinaynaana
kulay aniga ima muuqato marka waxa weeye axmed daqare hawshiisa wato ay aniga taageerada noohay adigana taageerada noohay axmed daqare mubaaradka noohayo labadiinana way taageerinaa ugu mahadsantihiin ay dad kale soo galay waa maanta aada u maadsan tahay Edmaan. Salaam alaykum. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa isheeg aniga wiilka qof walba fikirkiisa waa ku gooni, axmed daqarana fikirkiisa waa ku gooni, laakiin nimankii mooshin bay raadin jireen, mooshinka raadin jireen way ku guuldareysteen. Waan ka xumahay in annagana loo soo adeegsado erayadaas axmed daqare oo maanta yiri. Waxaan aad ugu bogaadinayaa cabdullaahi isheeg muxuu ahaa goodax bare, cabdullaahi goodax bare noolo cabdullaahi goodax bare iyo gabadhi muxuu ahaa isheeg iyadana maxay ahayd baarlamaanka ka masalaysay bay ibokool. Aad hadda nin xun adduunka waa la iska helkaa, nin xumaaday, ninkaas ma xumeen, axmed daqare nin ka wanaagsan ma jirin. Annaga wuxuu noo ahaa xidigu noo ahaa, laakiin maanta halkaasuu dhawn ku yiri. Aad iyo aad muxuu ahaa isaga uu qalbiga nooga jabiyey. Xilka laga qaaday uu ka hadlay taliyihii hore, xilka qaadista taliyihii hore laga maxay taliyaha nabad sugudda xasan sheekh buu ka qaaday. Muxuu markaas u qaylin waa xasan sheekh ilaa saaxiibkiis waa. Waan ka xumaa xasan sheekh in muxuu ahaa isaag xilka ka qaaday muxuu u dhihi waayey bergas. Hadda markuu ka qaaday farmaajo waa isaga qaylinaye. Taliyaha booliska xasan sheekh wuu ka qaaday, muxuu u qaylin waayey in daqare bergas waa laga qaaday, muxuu u qaylin waayey. Hadda maxay tahay midda kale in uu ku eedeeyo nin ilaahay cimrigiisa soo dhameeyo meel intuu ka tagay meel kale tagoo lagu dilay. Eedaynta intaas le-eg maxay tahay wareedde qofku bini aadanka ilaa heerkaas lama gaarsiiyo. Cidna idinka ama aaminayso madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa intay qof meel ka reen meel kale si loogu dilo aad u yiri. Waa hadal aad daciif u ah. Taasna madaxweynaha wuxuu diidan yahay federalismku yiri. Madaxweynaha federalismka ma diidana, dad wuxuu ballan qaaday inuu ummadda soo dhex dhigo oo referendum laga sameeyo oo maxay ahayd ummadda u soo dhex dhigo oo la doorto inaan federalism noqonayna iyo in kale. Markaas isaga wuxuu ka raadinaa xoogaha Puntland iyo meelahan iyo gobollada iyo sheekada ka jirta ayuu ka faa'iidaysanaa moogta. Markaasuu leeyahay federalismka ayuu diidan yahay, madaxweynahan wax uu diidan yahay ma jirto. Hadduu madaxweynaha sida xasan sheekh oo kale UN-ta asaga kasoo khudbayn lahaa oo muxuu ahaa nin kastoo yimaada asaga hor istaagi lahaa oo aniga laba qof oo shiri karta ma jirto ana aniga ogeyn u dhihi lahaa oo dhuusada idinku celin lahaa, waad hadli lahaydeen, waad qaylin lahaydeen. Laakiin hadda markii uu yiri prime ministerku waa fasaxan yahay meel alla meeshuu doono uu aadi karaa, waa qaylinaysaan. Yacni ma dhahay kuma ammaanaysaan oo ma dhahaysaan muxuu ahaa madax ka horreysay oo muxuu ahaa isheeg baarlamaanada sidaan oo kale prime ministerka sidaan oo kale shaqadiisa u fasaxday ma jirto. Oday buu iska dhigay meel uu fariistay wax walba hadduu adinka idiin sii daayay. Muxuu ahaa isheeg haddana faan ma helay dowlad soo daysay intaasoo muxuu ahaa maxabiis ma jirto. Dowlad intay qabatay dowladdan ma jirto. Waxaan idin leeyahay annaga shacab aan nahay qalbiga hanaga jibinina baarlamaano. Baarlamaano qalbiga naga jibin shalay adinkaa noo doortay muxuu ahaa isheeg maxamed cabdullaahi. Waan ku faraxsanayn waa ogtiin soomaaliya hal mar ah iyo meel walba feestakooda dhigtay. Haddana waxaa rabtiin waa kuwa baarlamaanka iyo kuwa mucaaradka ah sheegaya danihiin khaaska ahayd markaa soo weydeen, danihiin khaaska ah markaa soo weydeen inaad wax burburisaan aa rabtiin. War ma inaad idinka caqli xunahaad moodeen horta sideedaba ya nimankaaneeto muxuu ahaa isheeg gobolladana annaga runta haddaa idiin sheegna annaga shacabka ah waa waxaa diidan federalism. Ma rabno federalism, ma rabno. Haddii madaxweynaha waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaa isheeg
doorasho gabiga adab uu soo dhaxdhigay wallahi aydoon xataa wali la xoreen al-shabaab doorasho waa loo dhigi karaa qol walba stationkeeda la dhigi karaa qof walba cod ha dhigto federaal maalinta mise ma rabtid magaciisa saddexaan intuu dhigo uu warqada stationka dhigi karaa uu dhigi karaa no federaal ama waan rabnaa federaal ummad soomaaliyeed federaal ma rabti isku luqadaan nahay isku diinaan nahay isku mahadab baan nahay isku dadaan nahay maxaa federaal dhex dhigay federaal dada isku qabiil ahayn isku diin ahayn isku qolo ahayn isku wax ahayn wax ay iska yaqaanaan iyo wax dhaqan oo muxuu dhex yaaltuna aan la arkin oo isku diima yaa local federaalaya annaga isku wixii waxa dhanba isku waxaanahay maxaana local federaalaysan marka annaga haddii dowladda ay sugaysay inta muxuu ahaa nimankan sharwadayaalka ee waddanka laga xoreynayo oo ka bacdi annaga hanal soo dhex dhigo ma federaaliisi maa rabtiin mase ma rabtiin markaas abaalkooda annagaa ka shaqaysiinayna nimanka maanta federaalism oo ma puntland iyo somalilandan soomaaliya dhan ay afka uga dacaynaanaysaa dacayaa nagu xiran maya puntlandaa rabta federaalismka somalilandaa rabta federaalism somalilan banaankayba naga martayba inkastoo iyada ay rabto inay soo noqoto ma puntlandaa u dacaynaanaynaa marka anaga puntlanda federaalism rabto ish kalaam hada soomaali puntland uma dacaynaanayso hana soo raacdo ama yana soo raacin soomaaliya waa mid soomaaliya wan waay wan allah waaxid eh soomaaliya mid waay nimanka gobolka mudug kala gooyo gaalkacyo haaf iyo haaf ka kala dhiga waay puntland dad sharaf leho qeymo badan waayeen reer puntland oo dowladnimada ogol laakiin maba la weydiininba federaal maa rabtiin masala martiin shacabka lama dhihin kolba afar nin oo jeebweyn ahaa waxay leedahay annaga federaalaan ku soconaynaa iyo fataa dhug ma rabna federaal runta marka laga hadlaya soomaaliya waa soomaaliya waa mid marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa in aan maanta ka xumaanay ereygii ereyadii kasoo baxay axmed cismaan daqare aan u muxuu ahaa aan u mahad celinayno cabdulaahi goodax barre iyo gabadha kale magaceed ma aqaanee gabadha kale oo iyadana baybkoolka socotay oo baarlamaan ku jirta kasoo gashay baarlamaanka dhammaan baarlamaankana waa ka raali garaynaynaa baarlamaankeena waan jecelnahay waa nimanka soo doortay waa nimanka soo doortay noo soo doortay muxuu ahaa isheeg maxaa cabdulaahi farmaajo nimanka noo soo doortay waayo gabdhahooda iyo raggoodaba waan u mahad celinaynaa baarlamaanka sharaf baad leedihiin qeymaad leedihiin darajaad leedihiin shanta nin oo uu ka dambeeya ninka la dhaho gabre tobaneeyi ma aqaan iyo soddon waxay yihiin oo uu gabar ka dambeeya ama carabtaas xoogaa kasoo laaluusto qaraabki uu adeer sheegaya muxuu ahaa adeer xaf uu ka sheekeynaya waan soo yeera qaraabana inaadaas ka shaqeeya haddaan la dhagaysanin intiina kale waan idiin mahad celinayaa waan idiin bogaadinaynaa baarlamaan sharaf lahaa tihiin qaran baa tihiin muxuu ahaa waa idin wada salaama kulligiin madaxda muxuu ahaa la dhibahayo oo kolba meel loo soo istaagayo oo kolba nin galmudug inta laga soo qabta dowladda etoobiya loo dhibayo kolba meel loo soo istaagayana waan raalli garaynaynaa dhibkaas iyo qodaxyahaasna insha allahu tacaala ummadda soomaaliyeed way ka gudbi doontaa qodaxyahaas baarlamaanka uu dhigaayo qaarka xunxunoo baarlamaanka ay dhigayaan waa laga gudbi doonaa siyaasiyiinta damacraadiska iyo jagaraadiska iyo dana kale samayska ana waa laga gudbi doonaa baresidenta gobolna waa ka gudbi doonaayo insha allahu markaan balaayadan iska xorayno reginal maxaa la dhahaa isheeg waxay kusoo baxayaan gobolo gobolo maxaa la dhahaa maamul goboleed ee kusoo wada maamul goboleed mahe guddoomiye gobol ha guddoomiye barasaabiya kusoo wada noqonayaan kulligood barasaab ballan ilaahay waxaa ah inaad barasaabiyo barasaab ma ahe madaxweyne dambe aan madaxweynaha soomaaliya waa mid madaxweyne dambe looma maqlaaya federaalna dambe looma maqlaaya insha allahu biidni illahi alkariim niyadiina hajabina aaway nimankii la dhihi jiray prime ministerkii presidentii banaanka isoo dhigi shacabku way idin jecel yihiin furcadi iyo adeeg iyo la soo baxa muxuu ahaa amar culus la soo baxa nimankaan idin bubuqsanaya xuunka waxba yaani shacabka qalbiga ka jabin oo ina dhihin muxuu ahaa nimanka iyagaaba aamusana maxaa dhaha soomaaliya ha noolaad soomaaliya ha israacda soomaaliya ha midowdo xuma wadaha ha dhaco saqajaanka ha dhaco jagadoonka ha dhaco iimaanlaawaha ha dhaco gumaysi ushaqeeyaha ha dhacaano rag iyo dumar waxay yihiinba balaay iyo baasoo dhan ha dhacdo shacabka ilaahay idankiisa say rabaan allah ka dhigo shacabka iyo madaxda xalaasha ah siday rabaan allah ka dhigo biidhn illahi tacaala faatixada mara waana idin salaamo soomaaliyey waana kaasaa dadkii dhagahooda maanta ay ku dhacday xumihii yarka ahaa ninka walaalkeena uu ka sheekeynayna
halaga raali ahaado ka raali ahaado boqolkiiba boqol waana laga aargooyo cabdullaahi goodax baraaba ka aargooyo sug sug